قدومي كحجين ككوبا ده قلها وكيل ده سومالي لان مدن باش محمد فرح وما انت حفيز كيس كلها اللي جي تلفيش كعالم جاي ستار يا وح ومركي وجوه رئيس كعب لمظاهرات كي دوان كدا عي مجال ده الله سعانه ده حرمت قبل كسول مستر باش أرنت أسفة فهنا يا أي وح ويلي آدي أدبر وح الناي وح كدا عي الله سعانه وح لو بحرنا ما حين لا سعانه وح كسوت اللي بتقليه dilele dhamaaday ba hadda ku soo noqday waxa weeye aad iyo aad baan waxaan ugu xunnahay dibad kaliya fiican baa taala asaanood wixii dhacayna waxa wax sheeydaan keenay buu ahaa wax loogu tala galay ma ahayn iyadeena hadda way iska dhamaatay marka waxaan rajaynaynaa in nabadgelyadu sideedii ay ku sii socoto sidoo kale gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa ku hanbiriyay bulshada ku dhaqan gobolka Sool sidii ay u galeen diwaan gelinta codbixiyasha isagoona u soo jeediyay inay ka shaqeeyeen horumarka gobolkaasi waxa weeye aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay waxa weeye in Sool 122kiis ee jobnid walba la dhigay ee wajiga hore ay ku soo dhabatay si nabadgelya tirada waxay doonaysaa hal noqoto tirada waxay doonaysaa hal noqoto anaga waxa noo muhiim ahayd in gobol meel kasta seejo kasta laga codeeyo oo la geeyo oo ay ku soo dhamaatay si nabadgelya si ka fiican oo ku soo dhamaatay wajiga hore waa dhamaatay wajiga labaadna waxaan doonaynaa in la isdiiwaan geliyo sida nabadgelyada ay ugu dhacdeen ay ku soo dhamaato gobolada kalena ay la tartamaan iyagana dhexdooda ay tartamaan si wanaagsan inkastoo wacyigelintu ay liidatay oo martaba la bilaabay haddana waxaa farxadno ah in si nabadgelya ay ku soo wada dhamaatay si wanaagsan loo codeeyay markan lama aanan tartamayn gobollada kale laakiin bilow bay ahayd laakiin waxa weeye waa bilow fiican doorashada dambe ayaanu gobollo badan oo hadda isbidaya aanu dhaafinaa haddii la hayo عبد الرحمن عبد الله فانتاستيك ستار تي في هرجيسه